Maalmaha maalmaha ugu qiimaha badan waa maalinta Jimcaha ee aan badiyaa ku salaynta Xabiibkeena sallallahu calayhi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahi al-Fattahi al-Alim wa salatu wa salamu ala Rasulihi al-Karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalayaal kusoo dhawaada Queen H Som, waan idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. I xidhi walbo idin tahay, waxaan idin wada rajaynayaa caafimaad iyo qeer. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo, inta dhib ku jirtana dhibta Ilaahay ka saaro. Awalan sidaan uga barateen marka ugu horeeya, Allah subxaanahu wa ta'ala ayaa mahad iska leh, alxamdu shukru rabbil caalamiin. Oo haween kaleeto oo Jimco ah, oo in aan isku xasuusino khayrul khalqillaah, inaan ku salino Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa dalab uu naga codsaday. Waa maalmaha ugu qeyrka badan waa maalinta Jimcaha ee badiya ku salinteeda haweenka Jimcaha, iyo maalinta Jimcaha ayuu dhahay nabigeena ee aan badina ku salinta nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Caawa oo Jimco tahay ii berito oo dhan insha allah biidnillaahi kariim. Sidoo kale tahay iloobina suuratul kahf inaa akhrisataan, sidoo kaleetana in aad duceysataan saacadda istijaabada ka faa'iideysataan, oo sidoo kaleetana noogu duceysaan dhibkaaneeti jiro qof walbo qalbiyan inuu u duceeyo inuu Allah subxaana wa tacaala inta aan heynin inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inta heysan inuu Ilaahay caafimaad taam ka siiyo, inta ku dhimatayna inuu Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadana, u sabri iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Asxaabey adduunka wax lagama qaadaayo. Marka waxaan rabaa caawo in aan idinka codsado qof walbo videogan fiirsado, fadlan videogan xitaa hadoo aheen inaad sheer gareysid qoraal wax un, inaad qof walbo oo aad taqaanid aad u sheer gareysid in Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam caawo qof walbo inta uu awoodo inuu u sheer gareeyo. Waxaan rabnaa kumanaan ka badan inay ku saliyaan nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Qof walbana hadduu awoodo inuu 10 jeer ku saliyo nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Haddii aad 1 jeer nabiga ku salisid sallallahu calayhi wasalam, waxaad helaysaa 10 ajar, sidoo kaleeta 10 dambi dhaaf ayaa helaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa qof walbo oo videogaaneeti dhageysto, waxaan rajaynayaa inaad wada daawatiin oo afka hore aad ka laabanin, inaad share gareysaan inta awoodin videogaaneeda hadduu aheen. Waa in aad share gareysaan videoyo nabiga sallallahu calayhi wasalam, aad qof walbana ugu qoreysiin caawo ilaa beri. Qof walba awoodiisa inuu 10 jeer ii ka badanbo inuu ku saliyo, laakiin 10 jeer ayaan rajaynayaa. Guriga laga yaabaa inay 5 qofood joogto, qof walba oo gurigaaga jooga, ciyaalkaaga, xaajigaaga, naftaada, qof walba u sheeg inay nabiga sallallahu calayhi wasalam ku saliyaan. Balada jirto waa ujeediin, dhibaatada jirto waa ujeediin. Waxa keliya aan uga bixi karno waxa waaye dikriga Allah ii saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam. Meel walbooya waad ujeedaan waa la xirxiray cabsi darteeda. Marka anagana cabsida Ilaahay aan usii dhawaano, aan badino ku salinta nabigeena sallallahu calayhi wasalam, aan badino dikriga Ilaah, aan badino istiqfaarta, alla u dhawaashaha, isa saamaxa, waxaaseeti dhan waqtiga loo baahan yahay waa hadda. Qof kale walaalkaaga ah oo kuu baahan inaad garab qabatid, waxaasoo dhan waqtiyada loo baahan yahay markay jirto waa dhibaatada, inaad isfartaan qeyrka oo aad iska reebtaan munkarka, inaad isku caawisaan wax walba oo qeyr ah insha allah biidnillaahi kariim. Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad wa calaa aali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وحرجينا يا إنا مسج كانت إذن كان إنت أودين أدقارسي دونتين وأدبضي دونتان كسل إنت حبيب كينا صلى الله عليه وسلم. وإنو فيديو كليت أدو الله سبحانه وتعالى نوع قلاده. دمانتينا
إلهي أماندي سأي حفدي سأي ندين كتغيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله. باي باي. جمعة وناكسن أيان إذن لا يعي، جمعة طيبة.